بركاته كلانتو وعن وناكسن داود ياشينا قيمها بدن ملك استواد عالم كخيج وقتان داود يال كسو دواد برامش كيني وراركا ايه هبين نمو داود يال برامش كان محاردين كوغسو قدون دونا وراركي وقدن بيي قدها يدبد الصوب علي دا وحان داود يال دن كوغها يا وراركي وقدن بيي ايه كسو بحا يا شركة مدشا ودا تشي غران او مالنتي سدحاد مقدشا كسو عدا هادابا ماانتا داود يال وحاردين سو قدون دونا كقايب قلياسو وادبعا كقايب قلياشا shirka ku cusub oo sida aad dabcan halkan ka aragtaan waxa ka qayb galay taliyaha ciidanka ama taliska ciidanka xooga ee wasiirka wasaaradda gaashaandiga iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada hadaba daawadayaal waxaan barnaamijka idin kugu hayaa waxyaabaha ka cusub shirka madasha wada tashiga qaran sidoo kale shalay shirka waxa ka soo muuqday firdhiye hoggaamiyaha maamulka SSC Khatumo hadaba ka qayb galkiisii shalay iyo waxyaabihii shirka uu ku soo bandhigay saamaynta ay arrintani budlaan ku leedahay hadalkii yaabka lahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qortay kadibna ay dib uga tirtirtay boggeeda ayaan isla fiirin doonaa daawadayaal qodobadaas ayaan si guud barnaamijka ugu soo gudbin doonaa dhinaca kale waxaan idin haynaa puntland ayaa war xasaasi ah oo cusub ka soo saartay shirka ka socda magaalada muqdisho iyadoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland maxamuud caydiib dir uu isaga oo wareysa CFE oo eeda uu arrimo xasaasi ah oo shirkan ku saabsan uu ka hadlay hadaba mowqifka Puntland oo markii hore caddaa oo ahaa inaysan dowladda waa damcan dhexe aqoonsanayn maxaa iska bedelay sidee ayay shirkan uga hadashay Puntland iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena wararka ee damcan habeenimo waxaa sidoo kale qayb ka ah kulanka golaha wasiirada Soomaaliya ay yeesheen waxyaabaha looga hadlay heshiisyada loo qeybiyey ayaan isla daawadayaa isla fiirin doonaa barnaamijka daawadayaal intuu soconayo anigu cabdiadaacda ayaa la socodsiinaya saaxiibkay muuse cabdulle ayaa igala qayb galaya daawadayaal meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada inta aan barnaamijka u gudagelin saaxiibyaal waxaan idinka codsanaynaa marka koowaad inaad muuqaalka aad daawanaysaan liketa aad inoo saartaan liketeennu waa inoo sharaf iyo dhiirigelin waan idinkaga mahadcelinaynaa sida inta badan aad barnaamijyadeena u like garaysaan marka likeaadu waa nuu muhiim ee aynaga hakranin sidoo kale daawada qaybta commentiga shirka in maamul goboleedka SSC Khatumo iyadoo Puntland ay ka maqan tahay uu ka qayb galo arrintan ma muuqataa in dowladda dhexe ay si toos ah u sii taabanayso booga siyaasadeed oo weyn oo dhinaca Puntland ka jiray iyadoo war markii dambe soo baxay warka laga dhigay in firdhiye warbixin laga dhageystay oo kaliya uu shirka ka qayb galin haddana kasoo muuqashada shirkii madasha wada tashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho in firdhiye uu kasoo muuqdo oo uu madaxda shirka madasha wada tashiga qaran ka qayb galaysa uu qayb ka noqdo arrintaas ma muuqataa in dhaawac weyn oo dhinaca xiriirkii dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland uu saameyn ku yeesho aragtidaada xor ayaad u tahay daawadayaashana meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay soo dhawaada sawirkan aad aragtaan ayaana shalay ama gelinkii dambe ee xalay waa gelinkii dambe ee shalay hal mar kasoo muuqday bogga rasmiga ah ee Filla Soomaaliya taasoo dad badan ay u fahmeen in firdhiye uu shirka ka qayb galay ama uu qayb ka ahaa waxaana garbihiisa taagan sidaad aragtaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaaliye Qorqor aragtidaada marka in firdhiye shirka ku qayb galo oo SSC ay qayb ka noqoto dhaawac siyaasadeed oo Puntland ay dareemaysa ma tahay sidoo kale khilaafkii dowladda dhexe ee Puntland ka dhexeeya arrintan xal ma u noqon kartaa xalka ay ahayd in dowladda dhexe ay raadisaa muxuu ahaa aragtidaadu waa noo muhiim fariimihiina dhaadheer dabcan waan qiimeynaynaa waana xiiseynaynaa inaad aragtiyada dheer noo soo qortaan muuse soo dhowow dabcan shirka madasha wada tashiga qaran meel xasaasi ah ayuu maanta marayaa haddaba waxyaabaha ka cusub shirka iyo xogta ka cusub shirka muuse maxay tahay maanta cabdullaahi waa mahadsan tahay waa ku salaamayaa adiga iyo dadkan daawanaya ee soomaaliyeedba habeen wanaagsan jimca mubaarak intaas kadib cabdullaahi sida aad ogtahay shirkan maalinkii saddexaad ayuu galay qorshuhu wuxuu ahaa inuu laba maalin socdo laakiin shalay oo munaasabada ay jireen madaxduna kulamo gaargaar ah ay ku mashquuleen tan iyo habeen hore ayaa sabab u noqotay in maalinkii saddexaad uu shirkan gaaro maantana lasoo gabagabeeyey marka cabdullaahiyo shirkan muhiimad gaar ah ayuu soomaalida u lahaa laakiin waxa weeye dana badan oo siyaasadeed ayaa lagu kala oofsanayay dhinacyo badan oo masiiriyana wuu taabanayaa ugu dambeyn shirka cabdullaahi sida ay u tahay saraakiisha ammaanka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale mas-uuliyiina ka qayb galay waxaana looga hadlay amniga guud ee soomaaliya halka hadda uu marayo iyadoo aan loo eegayn dowlad goboleed iyo gobol hebel iyo wax sidaasa marka
عبد الله هدي الله يسكو يمادو وحن باكا سوى بحرطة وان وضح هذا لنا سوماليدو حيترا هذا وان هشينو ان ارتو مدح ذا كل ما نواي وان اكسنت هاي لكن مدمدو بادنا اجرا ما دام بونسلان ماشا اي كم مقانت هاي مدح ذا ايو دانا الشخصية داد او غارة اليهن او مدو الباحي او دون ايو انو هلا مدو قرار سيشي او غارة دورشة سوى سعطة او الله رابا ان نقول وان ما وان فويت سيد ما حتو دون ايسو مركا عبد الله وح بادنا لكركريه لكن او دنباي شركة هذا محمد كره هذا يواسوقنا ندمي ورصحافة هذا أول مصر لجسوا صاريا مركا عبد الله يوحي لغو ده حلي ماذا حدا إيجا بشاعي لكن وحيابا أنا لشاعين كرين أيها ترى والله حلي طبعا والمرتجات كستنا عبد الله شذا أكتا وح إسك سي قرن وحن ماذا حدو أنت يسن شركة أوسن إلا أن أيها بلا سي قرن أم شركة عند عن أيها والمرتجات كلا سي قرن كلا طبعا شعبك مر والبحالو شيء جاية وحدم جودة وحن كوا ده حلنا اللي هي مسير كدلك أمني كدلك سيد نقوله هاد بابا وحاسة لسه قرا مركب تاسو مهم معها حط ربط أه إيمان شكر بعضي ما ده حد وحي صدق بصدين نقول بقى وحي ميسك اللي أنت هذا مهم إن لو جاهد لكن ور مرتيد عبد الله وشركة وعند عين بلا سي قري أو إسكفا فريبان هذا ما ده تويده مر ور باهي وما ده حوينها صفر وحي كل هذا ما ده تويده وحي سو قري سه وحوجنا يا حرير كلا بدل طلب أنا جا ودهم ولا ما حرير إسك حوجنا نعمنا حرير حوجنا لما أشوف تاعنا أنا مركب عبد الله وحي لقى حلو oo miiskaas looga hadlo in la sheego muhiimna laakiin in waxa maxan ku jiraa laga sii shaqeeyo oo horaba loo ogaa la sheego muhiimna naqanayso marka shirka hadda waa soo idlaaday wali waxa waa faanole fariinka muqaddas Soomaalida tirada kushka la isugu jira madaxda qaar toosi u tareen ugu dagan doonaan waxaana ugu horeyn doona sida aan ahaan aaminsan Cabdullaahi Axmedoobi iyo saaxiibadiisa ugu dhowdhow dabcan hadda sida ay wax ku socdaan madaxda maamul goboleedada kuma qaracsana madaxtooyadana kuma qaracsana shirkaana waxa muuqata in kaliya madax la isu sii oo waa wada joognaa la yiri marka sawirkan soo baxay mooye wax hadda isfahan oo Cabdullaahi uu la gaaray ma jirto maalintii shirkan uu furmaayay iyo caawa oo lagu kala dhaqaaqay madaxdu kala mowqif ay joogaan dawladdu dhexe waxay waday qorsheedii ahaa in doorashada lagu adkaysto one man one vote dastuurkii sidiisu u ahaado bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya 6000 oo dollar waa ganacsi dhaqaale badan oo ku jiro balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo hadaba manager Saciidi Xirsi ayaa diyaar kuula ah in ay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqeysto iyada oo waliba ku furi doonta dukaan online ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto hadaba wixii faahfaahin dheeraad ah si aad u heshid kaliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda sidoo kale markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa waxaan ka socdaa Cabdullaahi Daacad si aad u hesho fursada qiimo dhimista iyo koorsooyinka free ah ee ay bixinayso manager Saciidi Xirsi qof walba wixii uu doonayay oo siyaasadeed ayuu waxaa muuqatay in uu miiska saartay marka welina la iskuma fahmin laakiin waa lagu kala kacay shirkan hadda dabcan waan isku soo laaban doonaa sida lagu ballamay laakiin fakarkii madaxdan qof walba uu qabay Cabdullaahi uu inta la og yahay ilaahay hadda ma jiro wax iska bedelay Bungslan oo shirkan ka maqan waxa waa culayska iyo miisaanka ay ku leedahay waa dareemi kartaa marka waa qowda maqashi waxnaha uu qaban wixii la dhihi jiray oo kale waaye Cabdullaahi hadda muhiimad gaar ah oo noo baxday oo shirkan laga faa'iiday oo waxaas ama pointigaas aan ku dhihi karno ma jirto dabcan sida aan la soconno maalinimadii shalay ahayd shirka waxaa ka qayb galay hoggaamiyaha maamulka SSC Khatumo arintan oo dad badan ay ku tilmaameen in SSC Khatumo ay tahay guul siyaasadeed oo u soo hoyatay oo marka loo fiirsho maamulkan urdanka halka dhinaca kalena dadka qaar ay ku fasireen inay tahay culaadin cusub oo dawladda dhexe ay ku abuureyso dhinaca Puntland hadaba shirka firdhiga shalay si rasmi ah ma uga qayb galay maxaan ka ognahay ka qaybgalkiisa shalay shirkasa hadii uu ka qayb galay maalintii si koobaad maxaa u diiday xogta la hayay maxay tahay Cabdullaahi waa mahadsan tahay hoggaamiye firdhiga waa u yimi oo runtii waana la cazuumay waxaad ogtahay wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir Cali Xoosh oo ka soo jeeday Puntland horena Puntland ay u qaadacday in wasiirkaas uu iyagu matala ayaa Muqdisho ku soo dhaweeyay madaxdii airport-ka ugu tagtay ninkaas ugu horeeyay Villa Somalia lagu marti qaaday maalinkii koowaad shirka dibad joogu ka ahaa shalay oo maxaan ku yiraahdaa ay shirka oo habsami u socodkiisa hakad badan ku yimi oo aad uusan u socon ayuu tagay iyadoo madaxda qaarkood waliba ay maqnaayeen Cabdullaahi waxaa laga dhageystay sida ay wax u dhaceen laascaanood wixii ka dhacay tirakoobka maamulkiisa uu hayo sida ay wax u qorsheynayaan waxa ay doonayaan intaas laga dhageystay
شركنا وهو اسaga soo baxay maantana qayb kama aha maalintii koowaadna qayb kama ahayn marka عبد الله waxaa jirta oo intaas dheer in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo qortay qoraal ku aadan in wasiir fardhiyo uu yimid Muqdisho uuna u yimid ka qaybgalka shirka madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya daqiiqado kadib عبد الله warkaas waa la tiray waxaana lagu bedelay war kale oo sheegaya in hoggaamiye fardhiyo uu yimid Muqdisho laga dhageystay in la ku saabsan laascaanood si qaran howlo shaqo uu u yimid magaalada Muqdisho intaas lagu soo qoobay marka عبد الله waxa hoos aan helin waxay sheegayaan in la tacaamulka SSC khaatumo maamulkan ku meel gaarka in si gooni ah isku loo madax baneeyo عبد الله waxay dhaawac ku noqonaysaa wada hadallada ama wada xaajoodada la isugu soo dhaweynayo Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kalena dhaawac ama waxay buur adag kala dhigaysaa labada maamul isku meelka u jeeda ee ah Puntland iyo SSC Puntland waa ogtahay garabka siyaasadeed iyo midka walaalnimo ay u gashay SSC intii ay doonayeen dagaalka hadda ay ku jireen ama ay kula jireen Soomaaliland marka عبد الله iyadoo dhinacyo badan laga eegayo ayaa sidaas xal loo fiiriyay si guud marka SSC sida ay wax u socdaan waa ku qanacsan tahay waaye macnaheedu maadaama hoggaamiyaha uu yimi xitaa saxiixa shirkan ka qaybgalkiisa in SSC ay ku saxiixan tahay la sheegayo inkastoo warqad muujinayso rasmi ah weli aan lahayn saacadaha soo aadan way soo bixi doonta haddii ilaahay idmo barnaamij duuradada aan xigaan ku soo gudbin doonaa laakiin عبد الله total SSC way ku qanacsan tahay hadda sida wax ay wax u socdaan aad u mahadsan tahay sidoo kale dad badan waxay tilmaameen in arrintan ay tahay dhaawac siyaasadeed oo dhinaca Puntland ay arrintan u dareemayso iyada oo dad badan oo reer Puntland ah ay leeyihiin dowladda dhexe intii ay xalka raadin lahayd hadda waxay ka sii shaqeynaysaa in la kala fogaado oo khilaaf cusub uu arrintan ka dhasho dhinaca kale wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Maxamuud Ciidiid Dir ayaa arrintan ka hadlay isaga oo afka Puntland ku hadlaya wasiirka ayaana dabcan wuxuu sheegay in xilligan go'aanka Puntland uu yahay mid kiri hore wasiirka ayaa ugu horreyntii weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ku eedeeyay inay dabcan waddo gacan bidixayn sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday shirka haatan ka socda magaalada Muqdisho wuxuu tilmaamay in waxba aysan ka soo bixi doonin sida uu hadalka u dhigay wuxuu yiri intii uu Xasan xilka ku soo noqday waxaa iska socday uu yiri tala waa in talada gacanta ama gacan bidixinta lagu waday sidoo kale aysan waxba ka soo bixin odayaal sheekaystay weeyey waxaa sidaas la wasiirka warfaafinta ee Puntland sidoo kale waxa uu wasiirku tilmaamay inay doonayaan in mar kale hore loo qabto wada hadallo dhab ah oo lagu dhameynayo khilaafka jira wuxuu yiri annaga waxaan taaganahay si caafimaad qabtaha loo hadlo wadada saxda ah ee hagaagsan ee tooska ah la isugu yimaado dhinaca kale marka waxaa muuqata in Puntland ay weli ogoshahay in miiska wada hadalka la isugu yimaado sooma muuqata muusow ka qaybgalka hoggaamiyihii fardhiye ee shirkan iyo Puntland hadalkeedii in Puntland ay dowladda ku turtay fursad weyn oo siyaasadeed oo ay Puntland dhinaca dowladdu aga banaaneedna xilligan ay muuqato inay dowladdu baarado beer dareenayso ay leeyihiin reer Puntland weli diyaar ayaan lahay in lala wada hadlo laakiin gacan badixayn ma ogolin maxay Puntland diidan tahay oo xilligan fila Soomaaliya ay ku dhaqaaqaysaa gacan badixayntaas maxay noqon kartaa عبد الله waa mahadsan tahay warka Puntland uu iska cad yahay Puntland hadda iyadu muhiimad gaar ah ma leh hadda dowladda dhexe ayaa looga baahan yahay dowladdu waxaa looga baahan yahay maadaama maamulkan iyadu uu taaramkeeda ka badan haysto oo xilhaynta dani iyo xasan ay kala badan tahay almost xasan sheekh 2 sano wax dhibana u hartay oo may 2022 la doortay 2024 la maraya meydeedi kale marka 2 sano adiga oo soo cunay ninkaana 4 sano maxaan ku iraahdaa uu haysto oo sharciya horta adaa u baahan mooy isagu kuma baahna second waxaan waa siyaasad Puntland hadda muxaafid ayadoo ah waa uu sameyn karaa ah madaxweynaha laakiin waa hadii xamse xilka laga qaado oo loo dhiibo nin ka soo jeeda Nugaal ama maxaan ku iraahdaa Bari oo reer Puntland loo dhiibo waxyaabaha kale ay tabanayso maxaan ku iraahdaa Puntland ay tabanayso oo siyaasadii loogu tacadiyay maadaama partner ay ahaayeen Dani iyo Xasan Sheekh ka hor inta aan xilka laga tuurin Farmaajo marka wixii shal aan isku ahayn aan ku soo noqono waxay ku iman kartaa waxa maanta la yahay laga tanaasulo marka haddii taa beddelkeeda Xamse aad xilka qaado haddana Jubaland aad tagayso meesha marka maanta ay joogto Puntland marka
وأثبت إيو سياسة واي واحد الله يسكو هايو موي دل كان إيو دات كان إنتين وجهينا دات كان هرمركو مكشقينا أنه مئس هرمرنا نفتي أنا مهرمرنا مع عبد الله مركو ودنا سياسات إيو وحير أو محانكو إلى هذا برفة الله يسكو هايو إنت أموي واحد إبكا كانت موي هذا بمسلان دنا هي السياسات إيو حي دوني سدي الله سمايو وحواي تشغي كوتاه مركا دولدنا هذا حلقان ديار وما سوتو أريز وزارو حكومة ديسو ودسان تهي مدبادان على لها ودوهاني ننكان وحواي ودات سيدانا وقف سيدانا داتكو بادي وحبادان كشيغا أريز وزارة لكن او دنبين قوله يسو وزيرد هذا ويوشقايان وحواي بوخ كمان تاقنا حلقة قادسة واسو خجرت هذا ويكبح دي مركا مدحوينون وامفضو ده يدوه لبسان انو يكو هرسان تهي معارض كاركتنا ملكو جوغان داريز وزارة حلقة قادو وريز وزارة كلا مجا عابس وبرلمان إني باس قراءة تا دغالة كوبا حاي وقران كرتا قولو وزيرين أصور إستا لغا ربا أغا سميالا رب أجرا وزير كوحيغان أجرا وزير دوليال أجرا مركا هول دير إيا دغال كلي أو وقت أوبا هم واي مركا هادا وحا مدمدو بادانو حمس أما حلك لغا قادا هيدا يا ماشا كبا حيسو إنكا سو وحا كانو سياسات أي تاي أو ساعدة إسكو بدلي كرتو هادانا حمس إيا حسن مالمهن آدي إسكو لهيستان كله هذا أمة حسنتها موسى ضو يلقي به الدم بقى برامج كأياس لسه جهرنا وحرب ضو ده لأن الله دقي ستان هذا الكوزير كورفافين تا بنتلان وارنتان وكجحد ليه سوى وزير كشيء جاي إن حل كان بنتلان موقف كده وعدي هبل دقي سوى عنه سنوية بدنا يعني صور دافنا يوم أنت حسن وحلك كوسون نقضي وايسكسر عليه مارتي ترى ده جنب بيد حدا هو مارتي أو حكسر بحين أركتي سياسة بلا حد ويسوق كيري كرتها لكن ما أرتي أركتي ده سهتان يا حين ميت لو مدي سيها وترك وردت خوردن كده حيسا هو هو أضيع شيء كيستي وملا ميت هاي أضيع شيء كش شيء كيستي وركا تروح للسكين يو هتان وده تش عام هو تتك كده حي ولا يسكر عسيه الجارين من الجوف اللي أنا وحي الجارة عن تطلع العينين تروح مش أروح مية لا ويا معنى هذا هذا مركز تو أو رمهان أي بطلان كهذا الشو هذا لا أدق يا مارتي كسويرة وركا محادي ذا يو أما إذا كهر تاجن إن عاد بلودان بل خلاف كان حلكي سينات دين عكر هذه سنة حلكي عاد مرول بموقف أذق هذا لا أذق أتسو جيدين لهذ وجيدين لهذين سو so ما هبونا إن دين ع حلكر هذه سنة أو عاد لفري ستان دين ع مارتي فدرالك دولة بودلان بحوينه بدو حسو جيدين جوجل قرن بيدين تدخل فمالي دين يقوى ظهر لان بروحي اللي وكر الدوي هاي إن حلكي أنا حلقة وظهر له annagu waxaan taaganahay si caafimaad qabta loo wada hadlo si saraax leh loo wada hadlo wixii dadka ka dhaxeeya iyadoo cidii la qararayn oo la soo joogo hal laga wada hadlo wadaadada halka ku shirayaana waxay doonayaan wax lala qararayo oo aan dadka ka maartay aan loo ogolayn inuu dadku wada lahaado ee waa garti wasiir marka iyadoo si caafimaad qabta loo hadlaayo qolo walbana ay bayaanadeeda u soo saareyso ee Puntland waxa ay diidan tahay muxuu yahay oo shirkan ay ku diidan tahay أنا وحبا بدي دارين وحان دونينا دولدنما الصوماليات أو طابقا دا أو فدرالة أو لو سيمي هاي بان دونينا نو نوحا بدل كيدي لكيني ليا دولدنما دي لبا عرارو اللي ها فدرالي سيمتشرو إلا تهدي وحان صون نقوني وحلا واي جيلو نكي وعلم بوض دوداي وحويا أنا وحان دونينا دولد صوماليات أو ديمقراطية أو فدرالة أو دادك صوماليات أو سيمي بان دونينا شركاس مقدشك سعودة go'aamo ayaa ka soo bixi doona ama warmurtiyeed marka wixii shirkaas ka soo bixi doona idinka oo Puntland aan sidee u artaan haddii nabo qosay waxa ka soo baxaanaga nabo qosayo ninkii maartay ninkii wacday bay qosaysaa isaga anaga nabo qosaysaa hadii xaaladda ay sidaan ku sii socoto oo sidaan loo kala taagnaado maxuu ku dambeynayaa marka masiirka labada dhinac Puntland se maxay qaadan doonta anaga Puntland horto waxa aad ogaataa dal caafimaad qaba oo amnaana oo sharciga kafulo sharciga buldan uu kafulo oo maartay xuduud leh baan ku noolahay oo cashuur qaado oo mushahar bixiya anaga wax weyn oo naga maqan horta ma jiraan anagu Soomaali baan wax la doonayna mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee dhalan doonaan u difaacayna kuwa maanta joogaan u difaacayna inay xaq helaan anaga horta wax naga maqan oo aanu muxuu ahaayay baa iska yar baa anaga horta marka khilaafka idin kala dhaxeeya dhinaca federaalka heer wuxuu gaaray Puntland Itoobiya intay tagto ee heshiisii la soo gasho marka arrimahaas oo kale sidee loo arki karaa maxaa sakeenay wasiir cid waliba danteeda iyada mas'uulka ah maartay cid waliba wixii ay dan moodo oo danaheeda maartay khuseeya
inay maartay ku dhaqaaqdo ka shaqeyso dulle Ethiopia xuduud baan leenahay aan danaba amshar ee caafimaad arimo bulsho waxyaabo fara badan oo isdhex mar iyo maartay kala ganacsi baan naga dhaxeeya adiga waxbarasho ugu dhoofaysa kuwa caafimaad u aadaya ganacsi baa xagooda ka imanaya inaga ganacsi baa nooga imanaya marka danahaas wax ka duwan oo danaha bini'aadamku iyo macaamilkiisa ka dhexeeya wax ka badan iyo deriska aan nahay annaga intaa ka badan nagama dhexeeyaan intaana waa shay dastuuri iyo xaq baan u leenahay inaan intaa sameyno si looga gudbo khilaafka maxaa soo jeedinaysaan ka Puntland ahaan waxaan soo jeedinaynaa in muxuu ahaa la isugu yimaado gogoshii qaran ee Puntland dhigtay ee madaxweyneyaashii hore ra-iisul wasaareyaashii hore siyaasiyiinta geeska afrika ee soomaaliyeed in laysugu soo noqdo weli waxaanu qabnaa aragti ah inaanu badbaadin karno soomaaliya haddii nala dhegeyso inaanu badbaadin karo waxaanu u doodaynaa xuquuqda inta hadda noole joogta iyo kuwa dhalan doona in la ilaaliyo xaqa ay dalkooda ku leeyihiin inay ku noolaadaan oo dowladnimo ku helaan dastuur damaanad qaadaya xuquuqdooda in la helo weeyaan marka madasha in laysugu soo noqdo lagu wada hadlo yacnii nin hulaab xumeeyey inuu wax qarsanaya la moodaa war ninka wax qarsanayo hulaabta intaad iska rogto bal meel cad oo fagaaraha imawo maaragtay dadka soomaaliyeed ha ku arkeen wax aad maaragtay aad la baxsanayso daawadayaal hadalkaas aad aragteen wuxuu u dambeeyey hadalkii wasiirka warfaafinta ee Puntland oo arrintan ka hadlayay gaar ahaan khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland ka dhexeeya iyadoo Puntland ay sheegtay inaysan aqoonsanayn waxyaabaha kasoo baxay shirka madasha wadatashiga qaran oo maanta muqdisho lagu soo gabagabeeyo guud ahaan daawadayaal barnaamijkeena wararka ee habeenimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka daawadayaal intuu socday anigoo cabdilla daacad ayaa la socodsiinayay qaybaha hore iyo qaybaha dhexe falanqaynta waxaa igala qayb galay saaxiibkay muuse cabdulle commentiga aragtidaada qayb ayuu ku yahay barnaamijka inaad si xor ah oo dabcan lab furan aad commentiga ugu soo qorto guud ahaan barnaamijkeena inta aan mid labeed ku kulmi doono saaxiibyaal waxaanu leenahay.